madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho shirkan oo muddo laba maalmood ah ka socon doona magaalada muqdisho ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxa ay kaga doodayaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda gaar ahaan sugidda amniga dalka wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira iyo la dagaalanka al-shabaab shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada jubbaland axmed maxamed islaam madoobe koonfur galbeed dacsiis xasan maxamed laftagaren galmudug axmed cabdi kaariyo qorqoor hirshabeelle cali guudlaawe iyadoo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani uu shirka uga qayb galayo aaladda fogaan aragga ilyas dawud xasan star t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.